libaanka laga soo doorto xafada kaman kunji ee dadkana ay u yaqaanaan Soomaalida islii ayaa waxa uu shaaciyay amaba uu sheegay xogti ugu dambeysay ee laga soo sheegayo suuqa weyn ee Yara Tower kaasi oo maanta la sheegay in lagu arkay bam libaanka ayaa waxa uu sheegay amaba uu shaaciyay qofkii ka dambeeyay in uu geysto qaraxaasi waxana kamid ah hadaladiisa sida tan waan idin salaamay runtii dad nin waalan ama sadad waalan oo innaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyay oo waraaq meeshan kaga tagay nasiib wanaag laamaha nabadda ee dowladda biliiska si degdeg bay u yimaadeen way baareen 10 dabaq ee daartan quruxda badan dhowaan la furay kumaanay arag wax boma wax qarax ama se khatar gelinaya nolosha dadka marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii jidadkana waa la furay wax dhibaato oo ka jirta islii ma jirto nabadgelya ka jirta argagaxisnimo kama jirto tuugo kama jirto dadka sidoodii caadigay suuqa u socdaan ganacsigii sidaas u socdaa wax dhibaato ah ma jirto wax walwal ama sidii aad ka walbahartaan ayaana jirin waad aragtaan in nabadda la sugay waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha marka shicibka waxaan ku leeyahay hawalbahaarina nabadgelya jirta suuqa sidiisi buu socdaa ganacsiga dib baa loogu soo noqday jidadkeennu way furan yihiin nabad baan nahay isliina waa meel nabad ah oo fiican oo aan dhibaato aanay ka jirin hapa leo tulipatwa na shida. Kuna mwenda wazimu alileta barua hapa akisema kwamba jengo hili litalipuliwa. Jengo hili la ghorofa 10 litalipuliwa. Polisi walikuja haraka wakapeleleza wakahakikisha kwamba hiyo ilikuwa ni uongo fake. Hakuna hatari yoyote hapa. Hakuna bomu. Na nataka kuambia watu wa Kamkunji na watu wa Isli kwamba hakuna ugaidi hapa, hakuna uhalifu hapa, kuna usalama na amani. Serikali inashikilia amani. Barabara zetu zimefunguliwa. Wafanyabiashara wamerudi kwenye jengo lao. Hali ya maisha inaendelea barabara bila shida yoyote. Yes! Na Isli ni salama salimin. Asanteni sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Magacaygu waa Ahmed Sheikh Abdullahi, gudoomiyaha Isli Business District Association oo na ah milkiilahi Yare Towers. Alhamdulillah qisadi yareed oo maanta dhacday ayaan doonayaa inaan xooga idin ka waramo. Saakay barqadi oo numaleynaya 4 saac ilaa 5 saac subaxnimo ayaa lagu helay musqul iyo liftiga dhexdeeda qoraal oo sheegaya in meeshan ay Yare Towers oo bom lagu rakibay oona la doonayo inuu qarxo saacadda marka ay tahay koodi ama duhurnimo ama sidii loo aqaano todobaadii oo duhurnimo markaas ayto ayaan wargelinay laamaha dawladda oo ku shaqale security ga amniga wadanka anti-terror police unit iyo police kaleeto isla markii hooshii bay la wareegeen sifa oo amniga lagu xaqiijiyo oona lagu ogaado inuu meesha bob ku jiro ama oo ku jirin. Alxamdulillaah shaqadoodina si fiican ay u qabteen. Waxa mahad Ilaahay baa iska leh, ma bomna lagu ma arkin. Marka anoo ku hadlayo afka gudoomiyaha shacabka bulshada Islii, waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo
أمنية دولة كشغلة وأنا سويني هي سي عاد إيه أيانا دنا كورلوسي قادي مركا بلشدة والنبط قبتها الحمد لله يا الله وسواسين جنا عصي جنا سيدي هوري حيسك سي سعودو أنت أصلاً رواينا نفس مالي أم كشيء. ما حار رواينا هالسؤال كمود رأب من كيف بلاك السعودة يا مركو هرا إذا شيء إن ماش عن قرحة كوجي. قلوا قهرة. ورال با لغو أركي مسقول يو لفت جوده مركا سيتو شغاله يودت كيسو أركين أي نسو خبر قلي إسلام مركينا مانجمنت كي أي ورقلي دولة. إلا هذا مدري وحسكي أهله غلط. وحاني waxa waajibkayga ah qisada waxay dhaceen iyo in aan kalsoonida oo qabno dawladda oo ku qabno oo amniga jiro oo bulshada u soo jeediyo warkii kale taano dambe baaritaan ba jira oo wali si socda ilaa laga salgaarayo qoraalkii meeshu ka yimid oo dadkii ka dambeeya wax oo cid oo maanta ku farfiiqi karno oo dhay karno kuwaanayto ayaa ka dambeeya ma jiraan nabada qabna وحده وشيكي كرمجرة لنعكسها انتاسا خبائنا يدي مذبيه